tan kaleeto waxaa aad looga hadlayay khaasa xaggiina arrin la xiriirta muxuu ahaa airlineska inay isu gudbaan, taas iyada oo khabiiradanadi ay noo muujiyeen boolal miya inay kaga lumayso haddii saas la yeelo. Haddaa waxaan nahay ma jirto, waxay ku lumeen mar haddii Jabuuti doonayso waa ogolaanay. marka xigta isu sheegi mayno, waa iska warqabnaa adinkana waan ognaha, annagana waan ogtihiin. ilaa sabankii halgankii goonimadoonka ayaad soomaaliya joogteen, waad ka warqabtaan, badi waa u timaadaan. hadda ka hor waxay la tahay ma hayno daara dherdheer oo fooqyo iyo alaabo fooqfooqa iyo ma haynaano, laakiin waxaan hayna niyig walaalnimo oon idinku soo dhoweynayna oo lilaahaya oo waxba lagu doonayn. laakiin taas macaahedu ma aha, qalbigana wuu ka duwan yahay. booqashadaanu waxay sii xoojinaysaa waajibaadkii ina saaraa dhammaanteen soo dhoweynta iyo waxwadaqabsiga waa gacaltooyo ee lagama maarmaan ahayd inaanu wadno. waxaan filayaa yaanu ku fogaanaynin wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal way is arkeen, farsamayaankooduna way is arkeen, wasaaraduna way filaya inay is arkeen. haddii waxaad soo karisaanna aniga aw xasan baa hadhowta qaybin doona. marka intaas aan ku soo guwaanado, waa naga daacad soo dhoweyntu, waa ka cunahay waqtiga gaaban oo aad joogaysaan oo ah labada maalmood maanta iyo berimaan. dalku waa ballaaran yahay, noocyo kala duwan oo badanna waa leeyahay. meel qabow buu leeyahay, meel kulul buu leeyahay, meel beera iyo doog iyo wabiyaal leh buu leeyahay, meel qalalan buu leeyahay, wax walba waa leeyahay. waa yacni ballaarkiisa yeelaya. laakiin mar haddii ay waajibaadka wadaniga idin yeerahayo, waxaanu usii diyaar garoobeena sidii aan idiin sugantii lahaa, inkastoo ka jeclaan sii joogtaan. soomaaliya waxba idinka sheegi mahayo, waa taqaaniin soomaaliya, way isu furannahay, waxba nama dhex maraan wabi iyo beera iyo bada midna, toos baa la isugu tegaa. marka waxay tahay waa ka warqabtaan tiinaan idinka waraysan ma saasu kaleetaan yaan war uahayna xaqiiqadii ah. waxa un aada loogu baahayaa aragtideeda waxa weeye jidkii labada wadan isku xira in la dedejiyo labada geesoodba si beecushadan u korto. oo markaa waxaa dalkan laga heli karaa, dalkaa u tagi karaan, wixii xaggoo laga heli karaana sokay u imaan karaan. midda aniga aan isleeyahay taaso ugu qiran badan na taas weye. tan kaleeto waxaa aad looga hadlayay khaasa xaggiina arrin la xiriirta muxuu ahaa airlineska inay isu gudbaan, taas iyada oo khabiiradanadi ay noo muujiyeen boolal miya inay kaga lumayso haddii saas la yeelo. haddaa waxaan nahay ma jirto, waxay ku lumeen mar haddii Jabuuti doonayso waa ogolaanay. tan kaleeto waxa weeye arrinta la xiriirta maaha viisada ama dalku galka. waa ogtihiin Jabuuti maalintaa xor noqoteen, anigu waa imi shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah wax u dhexeeya ayaan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal annaga nalama aha. annagu u goyn mayna adinku, hadda rabtaan u goosta adinku. xoolana ka dooni mayno.